saxaabada degdegga magaalada Berbera waxaa 10 maalmood oo u dambeeyay hoganaayay markab weyn oo nooca containerada xambaara kasoo magaciisa la yiraahdo Koto Kaya oo ay leedahay shirkadda Bill isla markaana ay wakiil ka tahay shirkadda Omar International. Markabkaasi ayaa la sheegay inuu u xaniban yahay shirkadda DP Weyla degdegga Berbera maamusha iyadoo uu sheeganayso lacag maaliyada oo ay hore u sii amaahisay lacagtaasi oo ah lacagta loo yaqaan handling charge-ka ee lagu adeego maraakiibta iyo badeecadaha ay sidaan. Waxaana la sheegay lacagtaasi inay ka badan tahay $400,000. Ayaa la sheegay inay isku maandhaafsan yihiin shirkadaha Bill iyo shirkadda DP Weyla degdegga Berbera maamusha oo iyagu hore isoo amaahiyay. Waxaana halkaasi ku xaniman konteynarro ka badan 990 konteynar oo ay ku jiraan badeecado kala duwan kuwaasoo ay ka mid yihiin badeecadihii raashinka iyo cuntooyinka isugu jiray ee loogu talagalay Ramadaan tafood ay nagu soo haysa. Ganacsatadii badeecadahan lahaa ayaa la sheegay iyaguna inay dacwad la taagan yihiin wasaaradda ganacsiga ee magaalada Hargeysa iyadoo ilaa haddana aanay ka soo bixin wax natiijo. Mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga Sofa ee magaalada Berbera oo maanta aan wax ka weydiinay arrintan iyo xanimada markabkani ayaa iyaguna sheegay in markabkaasi deyntaasi loo haysto isla markaana ay kala hadleen shirkadaha Bill iyo Omar iyo waliba shirkadda DP Weyla balse ilaa hadda aanay wax xal u haynin. Maanta ay taariikhdu tahay 9 bisha 4 waxaa jirta sida ay ugu maqasheen waxaa jirta markab container ah oo Bill ah oo banaanka Anchorage-keeda muddo 6 toddobaad si joogay oo ku xaniban markabkaasoo waa aduu xagga xisaabaadka DP Weyla iyo shirkadda Bill ay ka dhaxayso hawshaasna container saari aan la rogin marka murankaas uu dheeraaday imika murankii waxa uu fadhiyay saacadaan kula hadlaayo wasaaradda ganacsiga chamberka shirkadda Bill u joogta Berbera iyo ganacsatadii ayaa hawshii imika ku jira waxaana filaynaa insha Allah sida u dhaqso badan inaanu dhameyno waan tijaabeen dhexdhexaadina laakiin xisaabuhu waxay ka socdaan xagga Dubai iyo xagga DP Weyla ay ka socdaan imika hawshu imika way dhowdahay xaggii wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga iyo chamberka iyo shirkadii Bill wakiilka ahayd intaas ay imika gacanta ku haysay insha Allah waxa laga yaabaa inay isla dhamaato maanta shipping agent-ka iyo waxa ka dhaxaysa DP Weyla anigu arin guud oo maadaama de sir gooni ay tahay waxa weeye waa arin hoos oo lama si dhexgal ma si hoos karo laakiin waxaan ku hadlaynay in alaabta dadka loo hubo taasana xisaabahooda anaga xuniga gelin laakiin waxaan ku dagaalaynaa in alaabta ama DP Weyla noqoto ama ha noqoto Bill ay soo noqdo xaq waxa loogu leeyahay alaabta in loo rogo xisaabtooda isku hareereen intaasaan leen sidaan boqol container baa lagu sheegay maana eegin maana feeska laakiin waxaanu leenahay fariin farayna DP Weyla iyo shirkada wakiilka xisaab waxa isku leedeen hadduba ha u dhaco laakiin iminka waqti waqti adag weeye timirti baa saaran qabadigii baa saaran waqtigan waa ogtahay adduunku kala xirmayaa marka inta ay roorashaan haysanaa inta si dhaqsay oo dowladana waxa ka codsanaya way ku jiraan imika way mahadsan yihiin oo chamberka gudoomiyaha chamberka imika saacadaan la xiriiray hawshu way fadhiyaan insha Allah waxaan jecelahay saacadaan soo socota inay dhamaato hawsha jirta anaga doorkayga horta waxa weeyaan in badeecadu degdeg Berbera degdeg uga baxdo anaga doorkayga waa ka laba qodob oo aan ka shaqeynay waxaan ka shaqeynay in ganacsadaha aan inta markabka si technically loo xalinayo hawsha la isku haysto inaan ganacsadaha containerkiisa aanay lacag ku waajibin dib u dhaca haday noqoto storage iyo haday noqoto damage marka DP Weyla iyo dhamaan shirkadaha waan u dirnay waraaqahaygana si fiican baa lagu soo jawaabay DP Weyla heshiis baa naga dhaxeeyay hadaan hay dalada Sofa iyo hadaan ay DP Weyla yihiin heshiiska naga dhaxeeyay waxa weeyaan containerku marka uu soo galo ama shixnadu marka ay soo gasho ee dekedda ku xiranto ee badeecada la rogo in storage fee uga bilaabmo ama waqtiga la siiyo 14 cisha ee muddu taagnaa marka containerkanu DP Weyla waxa naga sidii heshiiskaygu ahaa aqbaleen maalinta markabka la soo xiro in 14 cisha ay xaq u lahaayeen ganacsadu la siiyo sidoo kale waxaan ka filaynaa ayakana agent-ka inay sidoo kale ayakuna aqbali doonaan maalinta la soo xiro markabka in ay u bilaabi doonaan 14 cisha la siiyay xaq u lahaayeen ganacsadu sidoo kale maareeyuhu ilaahay khayr badan siiyay uu ka howlgalay si fiican uu noola wadaa hawsha imika socotana waxaan filaynaa inay guul ku dhamaan doonto labada dhanba
أي سفكرت كجاري دونان سيدا قد أخساها بضان لي قاستا كلا شركة دا وكيل كواها مركب كاني بيل أو يدنا ساكا أنو حفيز كيدا بوغني أياها بايرا تيعان واح شوابا كبحين سؤاليها أنو كوي ديني أرينتا مركب كاني وحا نبايا هاي عدد النوع عن مركب كاني وحا نبايا هاي أياها نقوني ستيوغوه ريسين نوع عيدا آها انت اللوغي هاي وحان ايتان نقوني ساميدان إلا هاد اللو ماريهلين محمد عبد الله صوفر ستار تي في مقالة بربرا.